gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe oo ay wehelinayeen ku xigeenadiisa koowaad iyo labaad ayaa maanta shir gudoomiye kala fadhiga labaad kulankiisa 27aad ee golaha shacabka kaas oo ajendihiisu ahaa akhrinta saddexaad iyo codeynta hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada akhrinta saddexaad iyo codeynta hindi sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka iyo akhrinta saddexaad iyo codeynta hindi sharciyeedka dhowrista xogta qaybinta warbixinta iyo akhrinta labaad hindi sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed xildhibaanada golaha shacabka ayaa si qoto dheer uga dooday hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada iyadoo xildhibaanadu ay sheegeen in wax badan laga bedelay qodobo u baahnaa in faafreeb lagu sameeyo waxaana xildhibaanada markii ansixiyeen sharciyeedka la dagaalanka argagixisada natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe jidan ku dhawaaqayna kaarumkeena markii hore wuxuu yahay 143 aamus todoba diidi saddex 143 waa ogolaadeen sidaa daraadeed waa ansax sharciyada hindisiyada la dagaalanka argagixisada aad u maasiin wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xildhibaan maxamed ali xaga ayaa ka mahadceliyay ansixinta sharciyeedka la dagaalanka argagixisada waxa uuna wasiirku sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah oo baarlamaanka 12aad ee meel mariyeen sharci muhiim u ah ka hortaga iyo dabargoynta waxa loogu yeero argagixisada maanta waa maalinka la taariikhi ah waa sharciga afraad ee adwaan xiseen golaha shacabka hadda wasaaradda amniga golaha shacabka hadda tihiin wasaaradda amniga waxaan aad ugu mahadcelinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh doodii idin dhex martay ugu dambeynna suura gelisay inuu sharcigan ansax noqdo sharcigani sidaad ogtihiin ay xildhibaano badanna sheegeen waa sharciga dembiyada intaan dowladnimada Soomaalidu maqnayn adduunka ku soo biiray lagula xaali lahaa sidaad ogtihiinna sharciyada hore inoogu deganaa kama ay jawaabeyn dhagarta iyo dembiyada ay galaan khawaarijta ama argagixisadu saasi darteed maanta waxaa ku guuleysanay inaynu sharci u samayno lagula xaalo nimanka dhagar qabayaasha ah ee xalaalaystay dhiigeenna iyo hantideenna intaas kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixiyay hindi sharciyeedka kala ah ilaalinta maareynta deegaanka iyo hindi sharciyeedka dhowrista xogta waxaana mar kale natiijada codeynta ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe waana sharaf kale natiijada aan ku dhawaaqayna koorumkan waa isla sidiisi iddiiday ma jirto xildhibaan ka aamusay ma jiro koorumku waa 143 xildhibaan waa ogolaadeen sidaas ansax ku yahay aadan u mahadsantihiin wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jaama Xasan Qaliif ayaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka uga mahadceliyay sida ay u malmariyeen hindi sharciyeedka dhowrista xogta qaranka iyo muwaadinka waxaan rabaa inaan u mahadnaqo runtii guddida isgaarsiinta ee baarlamaanka uu gudoomiye Jeego hogaamiyo iyo xubnaha kale waxaan ka warramay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo xildhibaanada sharafta leh sida habboon ee runtii aan kala harka lahayn ayaa ansixiyay sharcigan maanta sharcigani waa sharci baahi weyn loo qabo qof kasta oo watan iyo muwaadini uu dareemi karo baahida aynu qabno iyo walaaga uu leeyahay amnigeenna iyo dhaqaalaheenna iyo nolosheenna iyo sharafteenna waxaa saldhig u ah in la ururiyo oo la ilaaliyo qofka xogtiisa shaq soomaaliga ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa weli horyaala ajendayaal dhowr ah oo maalmaha soo socda ay ka doodi doonaan si ay u ansixiyaan inta aan la xirin kala fadhiga labaad ee golaha shacabka.